سليمان عود علي بخاري قولها وكيلها إن أنسحين تسعى أن له رستاقين وحوية سيد دوبة الله أنسحيه وهمعنا أنا سوق كردين إن هبل كل شخصي هبل كل شخصي ديجان كيجا مدونين وكقضوا منفعة الدولة النمو هدي قلن كم ذحينه قبتي وحلو بهاي رنتي إن لقى فايدة يو وعند دنيا ما تنا هكذا كجها الله هذا الحين معلمي دم بتها إن ذوك صعب سنيد إن أنسحين تا سليمان عود علي بخاري oo deegaanana runtii aan isku deegaanahay aan dabcan inkastoo aan kamid ahay dadka aadka wax weeyaan aragtihiin ay u kala duwan yihiin hadana waxaan maanta aayidsanahay oo wax weeyaan aan ku boorinayaa golaha wakiilada in ansixintiisa aan la hor istaagin wax weeyaan si duuba loo ansixiyo wax macnaana aan isoo kordhinayn hebel ku jixsi hebel ku jixsi een deegaankii iyo wixii wax weeyaan manfaaci dawladnimo uu ka heli lahaa runtii ay dib u dhigayso marka maanta halka waxaan ugu faraya bin kasta oo golaha ka tirsan in wax weeyaan ninka odayga maanta wax weeyaan iska sii daayo sababtuna ay tahay inaan waxba kaga duwaneen wasiirada kale iyo mudanayaasha kale ee deegaanada kale ka soo jeeda in maanta waxa ay muuqataa inaanay dani ku jirin bukhari cilintiisa deegaankiiga ma doonayo inuu ka qado manfaaci dawladnimo haddii qalinka madaxweynuhu qabtay waxaa loo baahan yahay runtii in looga faa'iideeyo midna waan kugu darayaa haddii deegaanka aan ka soo jeeday garxajis runtii dowladnimada ka wada muquurtu meel ka wada istaagayo waa ahlan wasahlan wax weyn qof walba dowladnimada cidda kaga jirta uu kala soo baxayo laakiin haddaanu kala soo baxayn oo wax weyn lagu jiro ma qaba in la soo celiyo sababna waan kugu darayaayo golayaal deegaan oo dhan oo dhammaystiran baa inta xisbiyada qaranka mid ka mid a ku biiro kulmiyo ku biiray markaasaan cidi kelmad ka odhan markaasaa la yidhi waxa weyaan deegaankooda wax u dooneen marka sabab kuweyga bacdiyaal ka dhigaysa ma jirta baan qabaa saddexda xildhibaan ee golaha igaga jira saddexdaba waxaan u soo jeedinayaa inay hormuud ka noqdeen ninka ansixintiisa maanta sababtu tahay waxaana cayb iyo xumaan ahayn oo waxa weeyaan laga dhaxlayaa sahortaagiisa ma jirto sidoo kale waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin u mariyo madaxweynaha oo xalay khudbaddiisa aanu dhegaysanay madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne khudbaddaadii way wanaagsanayd waxaan sida kugu darayaa madaxweyne inaan waxba xaggaaga aanay ku baaqan oo sida gobonimada leh markii horeba habsami socodka doorashadu ku socotay inaan waxba xaggaaga aanay ku baaqan oo waxa weeyaan xeerkaas uu duduub kugu dhaafo wax eedana aanad ku yeelan. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121